وحاي
halkaas baa muhiima qodobkaashiga waxa ay gudidu ku soo dartay adeer cutub cusub oo noqonaya cutubka shanaad waa cutub cusub oo lagu soo daray una dhigan sida guddida la talinta ee kahortaga maynitaanka lacagaha wuxuu ka kooban yahay qodobka 19aad oo ah guddida la talinta ee kahortaga maynitaanka lacagaha qodobka 20aad oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa qodobka 21aad oo ah waajibaadka iyo mas-uuliyadaha guddida qodobka 22aad oo ah go-aamada guddida iyo fulinta qodobka 22aad waxaa ku sii jirta kelmad oo si gaara loo saaray ilaalinta xogta iyo sirta intaasay ku dhan yihiin qodobadii lagu soo daray qodobka 25aad wax ka bedel bay guddidu ku samaysay waxaana uu ka hadlayaa ciqaabaha shirkadaha qodobka 29aad wax ka bedel bay guddidu ku samaysay waxaana uu ka hadlayaa awoodaha fulinta xeerka wabillaahi tawfiiq walnaafiq